lagu daafuray jaamacadda kulan ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal wasiiro iyo marti sharaf kale oo tiro furitaanka jaamacadda kulan university oo kamid kamid noqon doota jaamacadaha dalka ayaa waxa ugu horeeyay munaasabada ka hadlay gudoomiyaha jaamacadaasi kulan professor Fuad oo ka sheekeyay ujeedada loo furay jaamacadani in jaamacadda loo bixiyo kulan ee nastaanteeduna ay noqoto kulanka aqoonta sababaha marka keenay in jaamacaddan maanta iyadoo ay noqonayeen jaamacado badan ay jiraan oo fara badan waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ka mid ah dhaliilaha koobkooban ee aynu sheegnay in aynu wixii laga qaban karayo laga qabto oo la daboolo biidni Ilaahay Tacaala waxyaabaha waxa ugu muhiimsan tayeynta iyo ilaalinta iyo hufnaanta waxbarashada ee la siinayo ardayga Soomaaliyeed heerku doonaba gaarsiisnaadi geesta kale isaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Faisal Umar Guleed oo isaguna ka waramay muhiimadda ay jaamacadaha dalku u leeyihiin da'yarta iyo aqoonyahanada dalka ba diyaar waxaan u nahay anagu inaan caawino in jaamacadaha public-ga ah aad loo tixgeliyo laakiin waxaan codsanaynaa jaamacadaha ka jira dalkeena dhibaatooyinka haysta waxa weeyaan markastaba inaysan dambaystirin saacadihii laga rabay ardayga waxaan tagay hadda berdhowta laga yeelay dalka Kenya waxa lagu haystay 45 arday oo ka baxday jaamacadaha dalkeena dhammaantood waxa lagu haystay ma dhammaystirmayn waxbarashadooda geesta kale isaguna waxa hadalka la wareegay wasiirka xogeenka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo ka sheekeyay muhiimadda ay waxbarashadu ugu fadhido da'yarta dalka Soomaaliya waxaana uu si agarlaana u soo dhaweeyay jaamacadda cusub ee la magac baxday Kulan University haysta duruufaha ugu badan dadka haysta waxa weeye aqoonti in kor loogu qaado oo wali aqoontayada la siiyo waxaan leeyahay jaamacadda kulan fursad baa haysataan idinku waa cusub tihiin wax walba cusubna marka hore laga taxadaraa oo waqti la geliyaa waxaa waqti gelisaan marka hore inaad manhaj tayeysan waxaa kaloo waqti gelisaan inaad samaysaan qalab iyo ardayda waxyaabaha facilitatingka u ah iyo macalimiintaba silibiska oo isagana muhiim ah oo silibis dhisan oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dalkan kala tagay isku soo celin kara gabagabadii waxa halkaasi xadhiga ka jaray ama munaasabada soo xiray wasiirka wasaaradda macdanta iyo baadroolka dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Cabdirashiid ayaa u mahadnaqay gudooga jaamacadda Kulan University maxaad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka jaamacadda Kulan oo aan dhowr mar hore u soo joogay abaabulkii aasaastankeeda maanta waxaan ku faraxsanahay inay soo gaartay lagu dhawaaqay inay xubin ka tahay jaamacadaha wadanka jira jaamacadda Kulan sida magaceeda ka muuqata waa inay noqoto kulmiso u dhexaysa jaamacadaha wadanka jira waxaan rajaynaynaa inay wadanka ku soo kordhiso tayo waxyaalaha laga filayo in jaamacaddan la timaado waxaa ka mid ah koob waxbarasho tayo leh oo ay uga duwanaato jaamacadaha kale waxbarasho waxay waxbarashada kale ugu dhaaftaa marka laga hadlayo tayadeeda sida ay u sheegtay Suldaano muhiim ma aha tirada waxa ka muhiimsan tayada marka waxaan ka sugeynaa waxbarasho tayo leh koob Axmed Yasiin Maxamuud telefishanka Star magaalada Muqdisho